مدحوينها سومالي لان موسبيه عبدي ايا لغا تاغيري سو نقوشديسه مركله او سومالي لان مجارها او قبطو مغالده مقدشو اي حرونتا ودنكا سوماليا هدبا ايا كدن بايا ان تاغيري تن لغا سميو مغالده مقدشو اي مدح دقميتكو هدلان محايسي او ديمي كران تاغيري دا او مدحوين بيه هوري وبحيستي قدها سومالي لان والمحين تي انها ايا ينكو فاقين انا قد بداسي مركي جبدا ارر سماري اي سعوتي يعرادي لاسعانوت شخصيات هوري لوغو سو دوويي سومالي لان ايا هو قاميني يي تاغيرا دا مدحوين بيحي وغتي مي مغالا دا مقدشو اي حارون تا ودن کا سوماليا وضياشا بيراها هويي ايا انا اي قيب کا هايين سيدا اي شيگي وحنا اي ستو سدا هاو غرر غينين اي تاغير سنيهين سو نقوشا دا مدحوين بيحي اي مركالي ايو اينو مجارها او غبتو سومالي لان دلدو دا سي ايا اسكي هوري من ايي او دين عقالي وحا اي کا شيگي midnimada Soomaaliya inay kala shaqeyn doonaan marka uu soo laabto 5 sanadood ee soo socda madaxweynaha iyo go'aan adag oo Soomaaliland u wanaagsan waa ku tilmaamay weerahan iska hor imanayay iyo warkan ka soo baxay Muqdisho ayaa ku soo beegmay waqti xasxaasiye oo doorashada ay ka dhiman yihiin maalmo yar hadaba maxay u dhimi kartaa madaxweyne biixii taageerada magaalada Muqdisho ka tim marka la eegayo dabeecadda siyaasadeed iyo dhaqanka uu leeyahay ayaa biixi aan Muqdisho lagu weedayn karayn maadaama oo 7 sanadood ee uu talada soo hayay ay ku jireen isaga iyo madaxda Soomaaliya dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo aan waxba la isu reeban talina ma noqonayso inay shacabku haatan uga shakiyaan inuu magaalada Muqdisho xiriir la leeyahay inkastoo oo madaxda Soomaalida iyo siyaasiyiinteedu ay inta ugu badan wada socdaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan si wada jira uga wada hadlaan inkasta oo siyaasadaha iyo aragtiyaha ay ku kala shaqeynayaan kala duwan yihiin laba mar ayuu ugu dhawaa madaxweyne biixi Soomaaliya intii uu talada hayay markii koobaad ayaa ahaa Abiy Ahmed iyo Farmaajo markii ay ku qanciyeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu magaalada Hargeysa yimaado isaga oo soo tala tagay baarlamaanka Soomaaliland oo isku duubanina ay arintaasi si caad uga diideen markii labaad ayaa ahaa kulankii ugu dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga Soomaaliland ay ku wada qaateen waddanka Djibouti ee uu dhexdhexaadka ka ahaa Ismaaciil Cumar Geel. Xuraanka hoose xogaha lagu helayo ayaa sheegaya in Soomaaliland ay ka soo dibicday meeshii ay joogtay maadaama oo ay dan lahayd. Waraaq saxiixana laga doonayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markiisa waraaqdii laga saxiixday ayaa wuxuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud khiyaamo siyaasadeed. Madaxweyne biixina dawladda Itoobiya ayuu heshiis rasmi ah ula saxiixday 24 saacadood kadib. Talaabadan culayska ay leedahay waxaad ka dareemi kartaa Soomaaliya ayaa wadamada adduunka intooda badanba waxa ay la saxiixatay heshiis military ilaa iyo haatanna ma soo afjarin ujeedadii rasmiga ahayd ee ay doonaysay inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn shakhsiyaadka ka hadlay magaalada Muqdisho ee taageeray biixii balse ila wareediyo hoose ay xogagaal helayso ayaa sheegaya in laga dambeeyo ujeedaduna tahay codadka uu madaxweyne biixii haysto amase taageerada uu haatan gacantiisa ku jirtaa inuu lumiyo.